السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكن واد تلفزيونك على مجاه يونيفرسال تي في حرنتي سدحي مجلة لندن وحين سوغرنا أعلنوا كلاس عدد نقبرتين برنامج كان يتضاد لها كولن إي وح كرسي مرول بعالم كجوكتين إنه جعلنا هدية بيد مصيدة ضد أكتين أي تحي تضاد كوجه الرئي برنامج كان كولن إي وح كرسي إنه نقص وقادنا فريمة يفكر ذاك اللي قد يسانه إنه جعلنا عالم كمرول بيد اللي يرد جوجان يقود هندا وضياشو إن أي برنامج كان جلقي بقادم دون عن هدية بيد balse intaas oo idin tanaanu gudbin waxaan jecelahay inaan barnaamijka ku dhaafurano goobta waxbarasho ee barnaamijkan fowdeysay ee LCE Tuition Center. Baadama ma barashada la socodsiin yahay in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo xarunta waxbarashada London LCE Tuitions waxaana loogu talagalay ardayda aqoontooda in kor loogu qaado macallimiinta wax dhigaysana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardayda English-ka, xisaabta iyo waliba science-ka GCSE da A-levels-ka iyo waliba K-stage 1 2 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. intaasi waxaa dheer macallinkii inuu waxbarayo 2 ilaa 3 arday kadibna la sameeyo qiimeyn iyo abaalmarin iyadoo waliba caruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado. I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths. anigu waxaan imaadaa tuition-kan maalintii la furay ilaa iyo hadda waana ku faraxsanahay alxamdulillaah ilmahayguna aad ay isku bedeleen waxbarashadooda. Here at LCE we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed. intaasi waxa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintoodu aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin iyadoo xarumuhu ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden iyadoo waliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si degdeg ah u yimaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsan way hay aad iyo aad u maasan yihiin xarunta ama goobta waxbarasho ee barnaamijkan fudaysay ee LCE Tuition isla markaana iyagu si gaar ah isu guud ahaanba barnaamijka u fudayay bal markaan waxaanu jecelnahay in aynu guud ahaan meel baan ka joogtiin ku soo dhawaateen barnaamijkeena kulan wax kororsi oo si toos ah kaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishka caalamiga ah Universal ee magaalada London waxaanu jecelnahay hadii aad barnaamijkeena lagu guda jiro inaanu fariimaha iyo fikradaha qaybaha dhexe sidaad ogtihiin ba aad ku soo qaadatiin ama aad noogu soo dirtiin aad ka arki kartid qaybta hoose ee shaashada ee ah xagga Facebook iyo Twitter-ka iyo waliba sidoo kale xagga email-keena oo aad fikradihiina inta loo guda jiro barnaamijka aad noogu soo diri kartiin si aynu ugu soo qaadano hadii ay beedmo balse intaas oo idin taanu gudbin waxaan kale aan jecelahay inaan caawa aynu xasuusino guud ahaan dawadayaasha meelo kale gadisan jooga fikradii aad noo soo dirteen iyo fariimihii kala duwana aad noo soo direyseen in qaar ka mid ah aynu tixgelinay inagoo eegana guud ahaan fariimihii kumanaan kun oo dawadayaal ah ay noo soo dirayeen oo ahaa inay codsanayeen qasahan barnaamijyo ku saabsan ama seexooga lagu saarayo dhalinyarada aanu jecelnahay barnaamijkan kulan iyo wax kororsi haddii ay bidmo in laga bilaabo bishan May ee sanadka 2013ka uu noqon doono barnaamijku mid isku dhaaf ah amase aynu ku soo qaadan doono toddobaadna su'aalo iyo jawaabo toddobaadna aynu ku soo qaadan doono mowduucyo amase barnaamijyo xiiso leh oo ku saabsan nolosha gudaha dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogan haddii ahaleed kuwii joogay gudaha dalka oo Soomaaliya iyo dibadiisaba fariimahaas oo noqon doona amase barnaamijyadaas oo noqon doona haddii ay bidmo tusaale ahaan caawo kale barnaamij kulan wax kororsi wuxuu ku saabsanaan doonaa su'aalo iyo jawaabo sidii aad hore ula socoteen oo ah daawadayaasha inay Skype ka soo galaan ayna fariimahooda iyo fikradahooda iyo su'aalaha iyo jawaabaha aynu hawada isku wadaarsan jirnay balse toddobaadkan sidaas markay noqoto toddobaadka ku xiga haddii ay bidmo wuxuu noqon doonaa in aynu ku soo qaadano mowduuc xiiso gelinaya amase lagu dhiirigelinayo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed tusaale ahaan mowduucaas toddobaadka soo socda wuxuu ahaan doonaa mid ku saabsan sidii ay dhalinyaradu uga qayb qaadan lahaayeen dib u soo celinta nabadda dalka Soomaaliya iyo fikradahooda iyo fariimahooda ku wajahan iyadoo taas ay fursad u siinayso in qofka Skype ku soo galo sida aad u soo gashiin oo maqli muuqaala fariimahiinana aad sidoo kale aad noogu reebi kartiin ay aragtiyadeena kala gidisan gabi ahaan ay ahaan doonto barnaamijyo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada meel walba joogan qaybaha dhexe inta dambana aan jecelna daawadayaasha iyagu dib ka daawan doona barnaamijka ama si dib nooga soo biiri doona in aynu xasuusino balse markaan aan u gudbo daawadayaasha iyadu qadadka buuxa ee xagga Skype-ka fursada caaw u yeeshay in barnaamijkeena koowaad bishan May ay naga qayb qaataan qadka ugu horeeya ayaan jecelaa bal markaana inaan ku bilaabo halo salaamu alaykum halo salaamu alaykum walaalo aan jecelnahay daawadayaal fara badan in ay fursad u helaan oo aan aalan ka codsanayno fadlan iyadoo aan ognahay dad fara badan oo qadadka ka buuxa inay jecel yihiin barnaamijkeena naga qayb qaataan waxa naga codsiya hadii ay hawada ku suurta gasho in aad dadka qarkood waxa dhacda markii hawada soo galaan inay computerka ka tagaan halkaasna ay timaado inaanu kaga gudubno hadii aad fursad heshid waxaan ka codsanayaa fadlan inaadan ka agtagin computerka meesha aad fadhiisidna noqoto meel iftiinkeedu wanaagsan yahay si maqal iyo muuqaal wanaagsan aan u helno
daawadayaasha kala gedisan iyadoo qadadka buuxa ayaan jeclaa bal markaan iyadoo lii sheegay qadadkiina buuxaan inaan u gudbo qadka xiga oo aan jeclahay inaan fursadda siiyo iyadoo xagga twitterkan aad fariimaheennii hore u bilowdeenba halow salaamu calaykum halow salaamu calaykum waxaan leeyahay daawadahaas qadka ayaa ka buuxa iyadoo qadadku ay soo wada buuxsameen daawadayaal fara badanna ay ku jiraan sida naloo sheegayo aan jeclahana bal markaan qadka xiga inaan u gudbo halow salaamu calaykum halow asalaamu calaykum iyadoo xagga farsamadan farsamayaqaanadu isku dayaan sidii u suurto geli lahaayeen qadadkaas fara badan oo guud ahaan ilaa iyo labadii saaca ugu dambeysay ee qadadka ay ku jiraan dhallinyaro fara badan oo qadka soo bixiyey oo aan jecelnahana bal markaan fursad inaan u siino xagga farsamadana ay isku dayayaan in ay hawada soo galaan iyadoo xagga twitterkana ujeedid fariimo kala gedisan oo barnaamijka ku saabsan qaybta hoose barnaamijka ka arki kartiinna aan hore nalooga bilaabay in naloo soo qoro oo laleeyahay barnaamijka waynu daawanaynaa aad iyo aad buu mahadsan yahay maxamed oo isagu magacis ku soo koobay maxamed aan sheegin meesha uu joogo bal sale waxaan u fadhiyaa barnaamijka maxamed haddaad daawanaysid fariintaad wayna soo gaartay xagga twitterka iyado dawdayaal fara badanna ay jiraan qadad ka buuxa bal markaana waxaan jeclahay in aan dib ugu laabto xagga farsamada iyadoo la sheegay qadad fara badan inay ka buuxaan oo ilaa iyo saacadii ugu dambeeyay barnaamijka iyagu sugayey bal markaana qadka xiga halow asalaamu calaykum halow asalaamu calaykum waayahay waxaan jeclahay bal markaana in aynu ku yaro nasanno shirkadda amase goobta waxbarasho ee barnaamijkeena kulan wax kororsi fudeysay ee LCE Tuition Center bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo xarunta waxbarashada London LCE Tuitions waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge waxaa la barayaa ardada ingiliishka xisaabta iyo weliba sayniska GCSE da A-levelska iyo weliba K-stage 1-2-3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo 2 ilaa 3 arday kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin iyadoo weliba caruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths. Anigu waxaan imaadaa tuition-kan maalintii la furay ilaa iyo hadda waana ku faraxsanahay alxamdulillaah ilmahayguna aad ayay isku bedeleen waxbarashadooda. Here at LCE we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed. intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintoodu aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho ee LCE si degdega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo xarunta waxbarashada London LCE Tuitions waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge waxaa la barayaa ardada ingiliishka xisaabta iyo weliba sayniska GCSE da A-levelska iyo weliba K-stage 1-2-3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo 2 ilaa 3 arday kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin iyadoo weliba caruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths. way hay aad iyo aad u mahadsan yihiin xarunta goobta amase goobta waxbarasho ee barnaamijkan fudeysay ee LCE Tuition oo iyagu aad iyo aad aan kaga mahadcelinayna sida wanaagsan ee barnaamijkeena inoogu fudeeyaan iyadoo daawadayaasha meel walba caalamka joogaana dareemi karaan xagga cilad hawada inay jirto aan jecelnahay in daawadayaal fara badan oo xagga qadadka ka buuxa aynu soo gelino oo xagga skype-ka bal markaana u laabto iyadoo aynu isku dayi doono haddii ay beedma inta dambe inta dhexe barnaamijka sida ay noogala qayb qaadan lahaayeen daawadayaashaas qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaanu gudbo halow asalaamu calaykum halow asalaamu calaykum iyadoo farsamayaqaanadu ay noo sheegeen inay jirto cilad xagga hawada ah oo ku saabsan xagga skype-ka isla markaana qaar fara badan oo daawadayaasha ka mid a qadadka ka buuxa codkooda aan la maqleynin aan jecelahay bal markaana ilaa iyo inta farsamayaqaanadu ay hagaajinayaan barnaamijka qaybtiisa xagga maqal iyo muuqaal ahaaneed inaan u laabto xagga twitterka iyo weliba ogeysiiska guud ee barnaamijka haddaan daawadayaasha iminka nagu soo biira aan xasuusino barnaamijkeena kulan wax kororsi haddii ay biidmo laga bilaabo bishan may toddobaad waliba wuxuu noqon doonaa ha idhaahdo toddobaad dhaaf toddobaad wuxuu ahaan doonaa tusaale ahaan
todobaadkan oo kale haday noqoto su'aalo iyo jawaabo ku saabsan xagga aqoonta guud waxaan todobaadyada kale ama todobaadka ku xiga aynu jecelnahay inaanu ka dhigno mawduuc xiiso leh oo ku saabsan guud ahaan dhallinyarada soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan sidii lagu dhiirigelin lahaa todobaadka soo socdana haddii beedmo uu barnaamijku ahaan doono mid ku saabsan mawduuc la xiriira sidii dhallinyaradu ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u soo celinta nabadda dalka soomaaliya qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaanu gudbo halo asalaamu calaykum alaykum asalaam waraxmatu llahi wabarakaatu walaalo fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid waayahay waxaa u moodaa inaad daawanaysid amase aaladda aad naga daawanaysid internetka iyo irada amase tv-ga naga daawanaysid waxaan jeclaan lahaa inaad ka fogaatid si marka aynu codkeena oo fasiixa aynu isku maqalno imika miya maqashaa waayahay aad iyo aad oo maadsantahay waxaan jeclahay fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid magaalada waa somalilan hargeysa waxaad joogtaa magaalada hargeysa aad iyo aad baa lagu wanaagsan yahay file waa cabduqaadir cabduqaadir saqaawuddiin hargeysa waa markii labaad aan u malaynaya cabduqaadir oo jooga magaalada hargeysa run ahaantiina sida aad sheegtay ay kuu tahay markii labaad ee aad nagala qayb qaadatid barnaamijkeena kulan ee waxgororsi alana aynu jecelnahay in guud ahaan daawadayaal kala gedisan ay barnaamijka ka qayb qaataan sida tusaale ahaan daawadayaasha geeska africa joogo kale sidee lagu yahay hargeysa cabduqaadir oo aan ogahay weliba markii labaad inay kuu tahay barnaamijka naga qayb qaadanaysid hargeysa wallahi waa iska fiican alxamdulilah beri aanu waxa waaye mar dhow waxaan u dabaal degaynaa edin may haddii ebeedmo waaya waxaan jecelahay cabduqaadir wiigi horena xagga qadka mar baa inta laga qabto qadkiga go-ay marka xagga qadka wiigi horena iga liiti si wanaagsan iyadoo hawada ama ciladaha xagga hawada ay badanaaba qaladaad ay keeni karaan sida qaybtii ugu horreysa barnaamijka cabduqaadir hadday daawanaysaan isku dayeynay in aynu soo gelino daawadayaal fara badan bal markaana waxaan jecelahay cabduqaadir in aan kuweydiina su-aasha ugu horreysa barnaamijkeenu ku furanayna qaybtiisa ugu horreysa bisha may oo aan jecelahay ama aan filayo diyaar inaa u tahay si fiican laakiin barnaamijka cusub ee maantaan dhegeysanayna wiiga dambe waay soo ma haddii ebeedmo waa qayb ka mida barnaamijkan cabduqaadir toddobaad wuxuu noqon doonaa tusaale ahaan su-aalo iyo jawaabo sida iminka aynu sameyno ama caadiga aynu barnaamijkan kulan waxkurs aynu kusoo qaadano toddobaadka xigana wuxuu noqon doonaa in fursad la siiyo guud ahaan dhallinyarada meel walbay joogaan oo ay fariimahooda iyo fikradahooda iyo weliba waxyaabaha xasaasiga nolosha dhallinyarada ku saabsan aynu ku wadaagno marka toddobaadka soo socda ayay taa noqon doontaa xagga mawduucyada oo mawduucyadaas aysan ahayn su-aal iyo jawaab ma noqon doonto waxay ahaan doontaa mawduuc qofkii uu barnaamijka sida aad iminka aad hawada ugu jirtid uu nagala qayb qaadanayo su-aalo iyo jawaabo iyo fikir iyo fariin wixii ahna aynu jecelnaa inaynu ka dhagaysano marka taas barnaamijkaas waxa weynu nagu soo kordhinaya say ila tahay dhallinyaro ahaan iyo meel walbo si wanaagsan ku faraxsannahay insha allah barnaamijkaasna waa mid aan sugaynay iyo mid kasii yacni horumarsan oo ay dhallinyaradu ku xiriiri karaan hadda habeenkii koowaad ee aan ka qayb qaatay waxaad moodaa meel walba in laga soo garaac layiri warma nooleed waayahay waa cabduqaadir oo jooga magaalada hargeysa run ahaanta waa sida u sheegtay fariimo fara badan oo aynu tixgelin oo daawadayaasha caalamka meel walbay joogaan khaasatan dhallinyarada ayaa iyagu codsanayay in la siiyo fursad iyo weliba meel ay ku sheekaystaan khaasan ahaan markii timada xagga maqli muuqaal ahaanna ay ugu badan yihiin barnaamijkan dad ka qayb qaata dhallinyaro marka cabduqaadir sidaa u tiri weeye aad baad ugu mahadsan tahay iminkana waxaan jecelahay su-aasha ugu horreysa ee barnaamijkeena caawa in aynu ku dahfurano waan filayaa diyaar inaa u tahay diyaar insha allah waayahay cabduqaadir oo jooga magaalada hargeysa cabduqaadir waxa aad sheegtaa inta laf amase imisa laf ayay ka samaysan tahay lafta dhabarka ee qofka bini-aadamka tusaale ahaan imisa lafood ayay ka kooban tahay ama ay ka samaysan tahay lafta dhabarka ee qofka bini-aadamka waa tahay horta aad baan ugu faraxsanahay siciid su-aasha ay weydiisay waa su-aal caafimaad gaar ahaan jirka bini-aadamka ku saabsan waana laf dhabar qaali ah haddii aan sharaxaadkuula kasii bixiyo dhammaan shaqo muhiima u hayso marka su-aasha jawaabteeda waa 20 lafood ayaa ku jirto oo ricrooyin ah weli ku dahaaran dareenwadayaal iyo nerfooyin qofkana shaqo muhiima u haysa waayahay waa cabduqaadir oo jooga magaalada hargeysa iminkana qadka si toosa ugu jira markiisii labaad ayna tahay uu barnaamijkeena kulan waxkorosu nagala qayb qaadanayo run ahaantaan kaga mahad celinaya alaa sida wanaagsan uu barnaamijkeena ugu xiran yahay cabduqaadir marki waadood ku mahadsan tahay sharaxaada ballaaran iyo weliba sida wanaagsan aad u sharaxday inkastoo 900 aan dhihi karo 99.9 waa saxday jawaabta laakiin jawaabtii oo saxa ma aada dhammaystirin waxaan jecelahay qadadka kale inaan u gudbo adigana aan kaaga mahad celiyo sida wanaagsan ee aad u sharaxday iyo weliba barnaamijka aad ugu xiran tahay wadna mahadsan tahay
ويهي وعبدالقادر أيها الدعوة ده سجوجا مجلة ده هرجع يسأ يدو جود حان دعوة ألف ربنا أن أجن حقدت كيني كجران أو حاجة سكايب كا يجو جعل برنامج كينا نجلة قب قطان بالمركز إنه حان جعل حقدت كحاجة عاو فرصة دو يش برنامج كا إنه نجلة قب قط إنه نوجد بو يدو فريمه هنا أن أجدنا أنا سنا نو أيه وحلي يه برنامج كا ين إمك دعوة نيا ويهي بالمركز نقط كحاجة أيه جعل هاي إنه نوجد بو هلا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا لو فضل مجا عاجة يقولي بمجلة أم ودن كاجوكتين مجعيد أحمد حسن محمد أحجوا ودرك سويلن أحمد حسن وجوجا ودن كيسويلن أحمد أدانا قال دنا وحن فيلا إنه يتحمل مركي كوجو الرسالة نقلة قب قادتيد برنامج كنا كلنا وحنا ومركي لبعض سدحات ومركي سدحات ما شاء الله وحكم تا دواديش السيد ونعكسن أقول نصيب كلا أما سيقادت كوي صورة جلسين وبرنامج كنا قلة قب قاتو واي هاي أنت أنا سؤالش أقول بن أحمد وحن جعل هاي سدال ويها سويلن قاس هاندين عددو كجوكتين ألوفي عني والله نبض وار way hay ahmed soo aashan wamid ka faa'ideysi aan jacala dawadashina oo ka faa'ideysid hadii ay beedmo hadii qaladid dhima laha hadii aad saxdidna dhibca ku helimaysid maadaama ay tahay su'aashu mid ka faa'ideysi su'aashana waxay tahay waxa sheegta inta ama imisa laf ayay ka sameysan tahay ama ay ka kooban tahay lafta dhabarka ee qofka binaadanka waxay ka kooban tahay 15 way hay wadawada ahmed oo jooga waddanka sweden kana mid dawadasha ala barnaamijka nasiibku u siin una gala qayb qaato maadaama su'aashu ay mid ka faa'ideysi sidaan hor u sheegay waan la joogaysaa oo hadii aad qaldi lahayd dhima laha hadii sax ay lahayd dhibca kuma ada heshaan laakiin wad hareer martay hadii dawadayaasha iyagu barnaamijka ku xiran ay jecel ama se alaaba su'aalaha iyo jawaabaha qalinkii waraaqda ku qortaan uga faa'iideeyay su'aashu waxay ahayd imisa laf ama intee laf ayay ka kooban tahay ama ay ka sameysan tahay lafta dhabarka ee qofka bini'aadanka jawaabtu waxay tahay 33 lafood iyadoo daawada Cabdiqaadir jooga magaalada Hargeysana run ahaantii uu sharaxaad wanaagsan dhiibay balse uu yiri 32 lafood ayay ka kooban tahay sida daraadeed waxa uu ka tagay oo kaliya hal marka jawaabta saxda waxa weeyaan 33 lafood ayay ka kooban tahay lafta dhabarka ee qofka binaadanka imika ahmed ayaa jooga waddanka sweden qad kana si toos ugu jira ahmed aan filay inaana la joogtid hala ahmed waxa leeyahay daawada ahmed ayaa qadka uu ka go'ay iyadoo markii saddexaad ay tahay oo naga qayb qaatay barnaamijka waxaan jecelnahay inaan xasuusino daawadaasha haday tahay su'aasha mid ka faa'iideysi oo nala joogi karta hadii aad qaladid ayay tahay in aynu ka gudubno oo qura su'aasha aad adigu xaq u leedahay qadadku fara badan waxaan jecelnahay daawadaasha iyagu inaan isku dhexwadno fariimaha noo soo qoraya xagga twitterka iyo sidoo kale daawadaasha kale qadka skype-ka ee maqli muuqaal ahaan barnaamijka kale qayb naga qayb qaadanaya qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo halo assalamu alaykum halo assalamu alaykum walaal waxaan moodaa daawadahaas in aynu jeclaan lahayn inuu yahay fariisto walaal assalamu alaykum barakaatuh walaal fadlan magacaaga iyo waliba magaalada ama wadanka aad joogtid walaal magacaaga waxaan taxaan jooga waxaa tiri maxamed cabdiftaax maxamed xagee joogtaa walaal waxaan joogaa qahira joogaa wadanka masar way magaalada qahira ee wadanka waxaan joogtaa wadanka masar magaaladiisa ama caasimada wadankaas sidee lagu yahay qahira guud ahaan maxamed قصتنا الأدب اللي مفعية الحمد لله رب العالمين الأدب عاطس الوضع الأدب اللي مفعية ويا محمد دانا قال دانا وحن في لأينا التايمر كي كوجو الرئيس برنامج كان نقلق بغادته أدوين أدوين والله أمريكا كوجو الرئيس برنامج كان غادته وكحه معي وحيا ما رب ما أشكد بي أنا كقاط لكن نسيت كيس عيوة ويا أنا مفعنا عاوي أنا كقاط way hay wadawada maxamed abdi fitaah oo jooga magaalada qahira ee wadanka masar tani barnaamijkii qtaariiq ahaan intaanu bilaawnaa waa qofkii ugu horeeyay ee jooga magaalada qahira ee naga qayb qaata barnaamijkeena kulan wax kororsi waxaan filayaa maxamed oo maadaama taa qofkii ugu horeeyay naga qayb qaata barnaamijkii jooga qahira inaad caawo dhibac u qaadi doontid ree qahira qasatan soomaalida degan magaalada ilaahay hadina insha Allah ilaahay hadina sifkii u saacadaa insha Allah yaqoontay insha Allah ka qaadisan doona insha Allah way way hay su'aasha ku soo baxda ayaan jecelahay maxamed inaan u gudbo محمد waxa aad sheegtaa wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran qaarada Afrika marka ay timaado xagga dhulka waxa aad sheegtaa wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran marka ay timaado xagga ballaca dhulka ee wadamada qaarada Afrika hadaan isku dayo in wadanka halo halo kuma qala hadaan isku dayo wadankaasi waxa weeyaan su'aashay isku dayo in wadanka waa jacalay waa suudaan way hay wadawade maxamed oo jooga magaalada qahira ee wadanka masar kana mid dawadasho markii ugu horeysay barnaamijkeena kulan wax korrsan naga qayb qaataan kaga mahadcelinay sida wanaagsan oo run ahaantii u dadaalay balse su'aashayna weydiinay maxamed oo hareer maray wadna ku mahadsan yahay xiriirka wanaagsan oo barnaamijku la soo xiriiray iyadoo ahayd markii ugu horeysay si kastaba ha ahaatee dawadasho iyagu qadka skype ka ay is u suurtagelin waxa ala naga xasuusa fariimiin iyo fikradina qaybta hoose ee barnaamijkeena ay qaasatan shaashada aad ka daawanaysaa qaybteeda hoose ayaad fariimaha iyo fikradina noogu soo diri kartaan iyadoo qaar koodna arkeeno in ay
ay fariimahoodiiba ay noo soo dariyaan barnaamijkii oo hawada ku jira. Waa yahay waxaan jecelahay maxamed oo jooga qahira, intaas inaan kaga gudbo. Qadka xiga ayaan jecelahay, bal markaana in aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Waa yahay qadkaas intuu soo socdo waa Anas Nanu, wuxuu leeyahay waxaan joogaa jasiiradda Malta, magacaygu waa Anas Nuur Dubey, Skype-ka ayaan soo geli lahaa buu leeyahay. Qadadka ayaa buuxa Anasow, waanu helnay fariintaadii iyadoo dawadeyaal fara badan inay soo qorayaan fariimahooda iyo fikradooda ku wajahan. Waa maxamed, inkastoo asna uu soo sheegay waddanku joogo, wuxuu leeyahay barnaamijkan iminka daawanaya. Maxamed, ood mahadsan tahay. Salmaan Geed Fuule buu leeyahay, wuxuu leeyahay isaguna barnaamijkii kulan wax korsi ayaynu daawanaynaa. Waad mahadsantihiin meelba aad caalamka joogtiin, qaasantan daawadayaasha iyagu barnaamijka alaaba ku xiran. Bal markaan waxaan jecelahay qadadka xiga in aan u gudbo ee aan fursad u siiyo xagga maqal iyo muuqaal ahaaneed. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Hawa kumuqa. Fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid. Magacayga Cabdicasiis Raad waaye, waxaan kala soo hadlaa jasiiradda Malta. Cabdicasiis uu jooga jasiiradda Malta. Waxaan filayaa inay tahay Cabdicasiis markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadatid. Haa, markii iigu horreysay, xataa waxaan umaleynaa waddanka markii ugu horreysay inuu yahay. Waxaan filayaa dadaal wanaagsan, inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay jasiiradda Malta qof jooga ee barnaamijku nagala qayb qaata, laakiin waxaa tahay qofkii labaad tan iyo barnaamijka intuu socday sanadkii hore ilaa iminka. Sidee lagu yahay Cabdicasiis, khaasatan dhinacaad ka joogtid Malta? Aadan lagu fiican yahay, walba lagu fiican yahay, intaan kuraqabo. Waa yahay. Waxaan u gudbaya Cabdicasiis su-aasha, mid ka faa'idaysi oo daawadihii ka horreeyay uu qalday. Aan jecelahay haddii aad awoodid inaad daawadayaasha uga faa'idaysid, haddii aad qaladid dhima laha, haddii aad saxdidna dhibca ku helimaysid, laakiin waa nala joogi doontaa haddii ebeedmo. Su-aashu waxay ahayd, Cabdicasiis, waxa aad sheegtaa waddanka labaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Afrika markay timaado ballaca waddamada, amase inta uu ku fadhiyo dhul ahaan ballaarka. Marka waxaad sheegaysaa waddanka labaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Afrika. Haddaan isku dayo, waddankaasi wuxuu yahay, aan umaleynaa, Masar. Waa yahay Cabdicasiis oo jooga jasiiradda Malta, run ahaantiina ah daawada markii ugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaata. Dadaal wanaagsan. Cabdicasiis, su-aashaynu ku weydiinay waad hareer martay, waan ka xumahay. Haddii daawadayaasha iyagu barnaamijka ku xiran aan uga faa'iidayno, khaasatan kuwa alaaba fariimaha iyo fikradaha noo soo dira ee su-aalaha iyo jawaabaha qorta, waxay tahay su-aashu waxaad sheegtaa waddanka labaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Afrika. Jawaabta saxda waxa weeyaan waa waddanka DRC, amase qofl marka magaca oo dhammaystiran la qeexana uu yahay Democratic Republic of Congo. DRC weeyaan waa waddanka labaad ee xagga ballaca ama ballaarka waddamada qaaradda Afrika soo gelaya. Run ahaantiina la sheego in ay ku nool yihiin dad tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 75 million oo qof. Waddankaas DRC amase Democratic Republic of Congo. Waxaan jecelahay mar markaana Cabdicasiis oo Malta jooga oo qadka iminka si toos ugu jira inaan u laabto. Cabdicasiis, waxaan filayaa inaad weli nala joogtiin. Halo. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha iyagu su-aalaha ka faa'idaysiga qadka hadday usoo galaan, fadlan nala jooga maadaama su-aashu ay tahay mid ka faa'idaysiya. Waxaan leeyahay Abuubakar wuxuu leeyahay, aad baan ku salaamaya Maxamed Ciidaad buu mahadsan yahay iyo daawadayaasha kale, si wanaagsan ba barnaamijkan ugu xiranna waana daawanaynaa buu leeyahay Abuubakar oo iminka Twitterka nagula soo xiriiray. Aad baad u mahadsan tahay, wuxuuna leeyahay barnaamijkeenu daawanaynaa. Waxaan isku dhexwadi doonaa haddii midma fariimaha iyo fikradaha iyo sidoo kale su-aalaha, bal markaana qadka xiga ee caawa fursad u yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena kulan wax kororsi, ayaan jecelahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid. Magacayga waxaa la yidhahdaa Asad, waxaan joogaa waddanka Finland. Waa yahay, waa Asad oo jooga waddanka Finland. Asad, haddii aanan qaldanayn, waxaan filaa inay tahay markii kuugu horreysay aad nagala qayb qaadato barnaamijkeena kulan iyo wax kororsi. Haa, waa markii ugu horreysay, sax. Waa yahay. Sidee lagu yahay khaasatan waddanka Finland dhinacaad adigu ka joogtid, Asadow? Waa fiican yahay, alxamdulillah, dhinacaan joogiyo inta kale kulli wax dhibaata maana. Waa yahay. Waxaa ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka markii ugu horreysay u suurta gasho, waan kusoo dhaweynaynaa Asadow. Waxaan jeclahay iminka inaan u gudbo su-aashaada adigu xaq u yeelatay, ee aan jecelahay in aad daawadayaasha reer Finland, khaasatan Soomaalida ku nool waddankaas, inaad dhibca u qaadi doontid. Su-aashu waxa aad sheegtaa tira ahaan inta milyan ee qof ee dadka ku nool magaalada barakeysan ee Maka ee ku taala waddanka Sacuudiga, waa imisa milyan tira ahaan dadka ku nool magaaladaas? Ma hal milyan ba? Ma 3 milyan ba? Ma 2 milyan ba? Ma 5 milyan ba? Mise waa 13 milyan oo qof tira ahaan inta ku nool magaalada Maka? Halo, haddaan su-aasha isku dayo, 5 milyan. Waxaan leedahay 5 milyan. Waa yahay, waa daawada Asad oo jooga waddanka Finland, ahna markii ugu horreysay daawada nagala qayb qaata barnaamijkeena kulan wax kororsi. Waan kaaga mahadcelinayaa Asad oo sida wanaagsana barnaamijka aad u xiiseysid ama aad nagala qayb qaadanaysidba, waadna ku mahadsantahay dadaalka wanaagsan ee aad samaysay. Laakiin su-aashaynu ku weydiinay waad hareer martay, waxaana jecelnaa barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid, waadna mahadsantahay.
way hay wali waxaan ku gudub jirnaa barnaamijkeena kulina wax koror soo toosan kaga imaanaya studio hana universal qaybtiisa magaalada london hadii aad imikan ugu soo biirtay waxaan naga ogeysiisa gudahan caalamka meel walba joogtiin barnaamijkeena kulina wax koror si laga bilaabo bishan may gudahan inuu isbedeli doono iyadoo taa macnaheedu ay tahay in toddobaadna lagu soo qaadan doono su'aalo iyo jawaabo dib lagu raaciyo gudahan fanka iyo suugaanta iyo taariikhda soomaalida si dhalinyaradii iyo taariikhda la isku xiro toddobaadka ka xigana uu noqon karo mowduuc xasaasi ama xiiso leh ama muhiima oo ah in lagu dhiirigeliyo gudahan dhalinyarada maanta si aynu isugu xirno tusaale ahaan toddobaadkan marka haddaynu soo qaadanno su'aal iyo jawaab sida aad iminka daawanaysid toddobaadka soo socda wuxuu noqon doonaa oo qura dadku inay hawada soo galaan dhalinyaradu aynu weydiino mowduuc tusaale ahaan mowduuca toddobaadkaasna uu noqon doono sidee dhalinyaradu ay uga qayb qaadan karaan nabadda iyo dib u soo celinta nabadda gudahan dalka soomaaliya waxaan jeclaa bal markaana qadadka kale ee iyagu fursad u yeeshay inay nagala qayb qaataan barnaamijka inaan u gudbo halo asalaamu calaykum walaalo fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid magacaygu waa faysal sheekh abukar waxaan ku noolahay magaalada nairobi adiga oo raalliya waxaa u muuqdaa faysal ayaan filaya magacaaga inaad tiri codkaaga ayaa aada u gaaban waxaan filaya magacaaga inuu faysal ahaa haa magacaygu waa faysal sheekh abukar waxaan ku noolahay magaalada nairobi waxaad joogtaa magaalada nairobi waddanka kenya waxaan filayaa faysal o inay tahay haddaanan qaldanayn markii kuugu horreysay aad nagala qayb qaadato barnaamijka waa sax waya sidee lagu yahay guud ahaan khaasatan adigu dhinacaad ka joogta magaalada nairobi qoyskii iyo qaraabada iyo asxaabta iyo dadkaa garanaysa dhammaan kulli waa lagu wanaagsan yahay waya faysal waxaan jeclaa inaan u gudbo xagga su'aalaha su'aashan waa mid ka faa'idaysay oo aan jeclaa daawadayaasha inaad uga faa'idaysid haddii aad qaladid dhima lahaa waad nala joogi kartaa waxaan u gudbi doonaa su'aashaad adigu xaqa u leedahay haddii aad saxdidna dhibco ku heli maysid su'aashu waxay tahay faysal waxaad sheegtaa tir ahaan inta qof ee ku nool waa magaalada barakeysan ee maka ee ku taalla waddanka sacuudi carabiya ma waxaa ku nool 1 million oo qof 3 million oo qof 2 million oo qof 5 million oo qof mise 13 million oo qof ayaa ku nool tira ahaan dadka ku nool magaalada barakeysan ee maka tira ahaan haddaan isku dayo su-aashaas waxaa ku nool 5 million waayahay waa faysal jooga magaalada nairobi waddanka kenya markii ugu horreysan ay tahay uu nagala qayb qaato barnaamijkeena kulin ee wax kororsi oan kaga mahad celinaya sida wanaagsan uu barnaamijka uu nagala qayb qaadanayo iyadoo aan ognahay geeska africa inuu tahay waqti dambe faysal waad mahadsanta waad nala joogi kartaa maadaama su-aashu ahayd mid ka faa'idaysiya waxaan jeclahay daawadayaasha kale iyagu barnaamijka qayb qaadanaya ama kuwa daawanaya ee jecel inay qortaan jawaabta saxdaan inaan uga faa'ideyno su-aashu waxayd waxaa sheegtaa tir ahaan inta qof ee dadka ku nool marka ay noqoto tir ahaan dadka ku nool magaalada barakeysan ee makay waddanka sacuudiga ma 1 million baa ma 3 million baa ma 2 million baa ma 5 million baa mise waa 13 million oo qof inta ku nool magaalada jawaabta saxda waxa weeyaan deegaan ahaan magaalada maka almukarama waxaa degan 2 million oo qof balse waxaa xusuusa in 3 jibaar ay gaarto mararka qaarkood ayna ku dhowaato in ay kasii bataan 3 jibaarka oo tirada magaaladaas dadka yimaada marka loogu jiro waqtiga xajka amase xujayda caalamka meelo kala gedisan ee muslimiinta ay xajka u yimaada ay tagaan balse deegaan ahaan waxaa magaalada degan jawaabtuna ay tahay 2 million oo qof waa magaalada maka ee waddanka sacuudiga iminka faysal oo waqti dambe u tahay nairobi jooga magaaladaas waddanka kenya faysal waan filaya inaad nala joogtid saan ugu gudbo su-aasha xigta ee aan fursadda u yeelatay inaanu ku weydiino haa si wanaagsan waaya faysal waxaad sheegtaa guushii ay gabdhaha xulka qaranka kubadda kolayga soomaaliyeed ay kaga badiyeen ciyaartii ay la ciyaareen gabdhaha kubadda kolayga ee waddanka qatar ee dhowaanahan dhacday intee ayay ku dhammaatay natiijadii ciyaartaas haddii aan kuugu celiyo faysal waxaad sheegtaa guushii ay gabdhaha xulka qaranka kubadda kolayga soomaaliyeed waa kubadda kolayga soomaaliyeed ay kaga badiyeen ciyaartii ay la ciyaareen gabdhaha kubadda kolayga waddanka qatar intee ayay ku dhammaatay natiijadii ciyaartaas oo aan ognahay guusha sidaan kuu sheegay inay raacday gabdhaha kubadda kolayga soomaaliyeed waayahay waa faysal oo jooga magaalada nairobi waddanka kenya faysal waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka ugala qayb qaadatay aan ognahayna waqti dambe inay kuu tahay aan filaynana haddii eebidmo su-aalaha inaad barnaamijyada soo socdayna nagala qayb qaadatay balse iminka su-aashaynu ku weydiina waad hareer martay waadna mahadsan tahay waayahay weli waxaanu ku gudub jirnaa barnaamijkeena kulina wax kororsi daawadayaal fara badan ayaa iyaguna jecel barnaamijkeena nagala qayb qaataan fadlan qaybta hoose ee barnaamijka shaashada aad ka daawanaysid qaybteeda hoose waxaa ku qoran xagga facebook iyo skype iyo emailka iyo twitterka meelaha aad fariimaha iyo fikradihiina aad noogu soo diri kartiin waxaan jeclaa daawadayaasha kale iyagu qadadka ka buuxa in aynu u gudubno inkastoo aan ogaha fariimo fara badan in xagga twitterkana loogu reebayo qadka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaala fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid magacaygu waa mawlid khaliif axmed waxaan joogaa dalka germany
ومواليد قليف وجوجا ودن كجرمل كمواليد سيدل وي هاي وانا فيليا اني تايم مرر بدن اديس اني مركي صدح هذا ما كبدن با انه نصيبك كو اوغلادو ان اد نغلا قيب قاده برنامجك عازف عن ودور مر ايا سوغل لكن بيشن نصيب اميرن بيشن نصيب دو وان نصيب سدا اد اوكتا مواليدو وحان جعل هاي مواليد انت انا سؤالك كويدين سيدل وي هاي قاس احان دين عدي كجوجتيد ودن كجرملكا والله ولو في عين انت انا كور قبو waye mawlidu su'aashan wamid ka faa'ideysiyo jacayl aad dawadayaashina uga faa'ideysid sida aad ogtahay hadii aad qaladid dhima laha hadii aad saxdina dhibca ku helimaysid su'aashan waxay tahay waxa aad sheegtaa guushi ay gabdhaha xulka qaranka ee kubada kooliga Soomaaliyeed ay kaga badiyeen ciyaartii ay la ciyaareen gabdhaha kubada kooliga wadanka Qatar natiijada ciyaartaas intee ayay ku dhamaatay adiga oo og inay guushu raacday gabdhihii kubada kooliga qaranka Soomaaliyeed artriil hadaan isku dayo su'aashas waa adiga todobaatni sideed iyo lixdan sideed way hay wa mawlido joog wadanka Jarmalka isagoon waa horeer maray mawlidna la joog maadaama su'aashay ahayd mid ka faa'ideysi waxaan u gudbi doonaa imi kaadi ay bedna su'aashada adigu xaq u lehed balse daawadayaasha imi ka barnaamijka daawanaya meel kale gudisana caalamka jooga ee jacal inay ogaadaan jawaabta saxda ama qoranayaba waxay tahay jawaabtu waxay tahay ciyaartaas waxay ahayd mid xulka qaranka kubada kooliga gabdhaha Soomaaliyeed ay guuleysteen iyagoo natiijada ciyaartaasna ay ku dhamaatay ama ay ku idlaatay Soomaaliya oo lehed 67 halka wadanka qadar ay lahayeen 17 sida daraadeed 67 Soomaaliya 17 oo ahayd wadanka Qatar mawlid oo jooga wadanka Jarmalka ayaa imika qadka si toos ugu jira mawlid waan filayaa in aan imika diyaar u tahay su'aashii aad adigu xaq u lehayd asifiyan waya mawlid waxa aad sheegtaa deegaanka Kuntuwaare gobolka u hoos yimaada deegaankaas ama degmadaas wuxuu hoos yimaada gobolka mise degmada waxaa haysta waxa aad sheegtay deegaanka Kuntuwaare gobolka u hoos yimaado degmadaas gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya waxay hoos timaada shabeelada hoos aan jeclahay way hay wa mawlid oo jooga wadanka Jarmalka isla markaana kamid daawadayaasha caa u suurta gashay barnaamijkeena inuu naga qayb qaato isagoo marar fara badan naga qayb qaatay su'aashayna weydiinay mawlid waa uu hareeray waa uu saxay waa uu haleelay waxaadna halkaas ku leedahay mawlid oo hal dhibic waxaadna joogta wadanka Jarmalka aan filayo Soomaali fara badan inaad dhibic u qaaday hanbal iyo marka koowaad tibiyan way hay wa mawlid oo imika mawlid sida sharciga guud ee barnaamijku yahay waxaanu jecelnahay su'aasha ku xigta ee aad nasiib ku yeelatay inaad u gudbo su'aashaas oo aan filayo imika diyaar inaad u tahay way mawlid waxa aad sheegtaa goortii ama sanadkii dalka Kenya oo ah dal xuduud la leh ama daris la ah Soomaaliya waxa aad sheegtaa dalki Kenya sanadkii uu xurriyada qaatay iyo dalkii uu ka qaatay su'aasha hadaan kugu celiyo waxa aad sheegtaa goortii ama sanadkii dalka Kenya oo ah dal xuduud ama daris la ah dalka Soomaaliya sanadkii dalka Kenya uu xurriyada qaatay iyo waliba dalkii uu ka qaatay fiil su'aasha sidii aan isku dayo waxa uu dalka uu ka qaatay waa dalka Britain sanadka uu qaatayna waa adiga 63 waxa leedahay 63 sidaan way mawlid oo jooga wadanka Jarmalka sida sharciga guud ee barnaamijku yahay hadii daawaduhu su'aasha aanu weydiino uu saxo taa macnaheedu waxa noqonaysa in su'aalihii lagu sii wado mawlid oo Jarmalka jooga waxaan mar labaad jecelahay inaan ugu hambalyeeyo su'aashii labaad aanu weydiino in uu saxay halkaas uu ku leeyahay laba dhibcood aan filayo Soomaalida degan wadanka Jarmalka iyo guud ahaan qasabta dhinac uu ka joogaba inuu laba dhibcood u qaaday mawlid hambalyo si fiican way hay iyadoo aan rajaynayo daawadayaasha kale inaan xasuusiyeyshaa su'aashu waxay waxa sheegtaa goortii ama sanadkii uu dalka Kenya oo ah dal daris la ah wadankeenni hooyo xurriyada u qaatay dalkaas marka dalka Kenya wuxuu xurriyada qaatay sanadkii 1963 sidoo mawlid sheegay isagoo wadanka uu ka qaatsana ay ahayd wadankan Ingiriiska ama Britain imika waxaan jeclahay sida sharciga guud ee barnaamijku yahay su'aalihii inaan ku wadno aan filayo inuu diyaar u yahay waxaan filayaa mawlid imika diyaar inaad tahay si fiican way waxaad sheegaysaa wadanka Norway oo ka mid ah wadamada qaarada tan Yurub tira ahaan dadka ku nool inta lagu qiyaaso tira koobka ugu dambeeyay hadii su'aashan kuugu celiyo mawlid waxa aad sheegtaa wadanka Norway oo ka mid ah wadanka ku yaala qaarada tan Yurub tira ahaan dadka ku nool wadankaas intii lagu qiyaasay tira koobka ugu dambeeyay ee la sameeyay markaas ma ajnabiga ku daraa mise inta dalka u dhalatay sharciga guud ee xagga tira koobka ayaa wuxuu yahay wadan waliba tira koob la sameeyaa sida marka ayagu ay tirakoobka u sameeyeen waxa ay sheegeen tirakoobka ugu dambeeyay ee dadka ku nool wadankaas in ay yihiin tira cayiman marka tiradaas ayaan ka doonayaa wana tirakoobka ugu dambeeyay ee lagu sameeyay dadka ku nool wadanka Norway marka tiradii ay sheegeen ee cayineed meeqa milyan ayay tahay ama ay yihiin dadka ku nool wadankaas wallahi su'aashaas waxaan leeyahay waa 10 milyan
ويحي ومولد أو جوجا ودن كجرمل ك كان ميدا داوداش وصورة قشير ونجار قبقات برنامج كنا كلني وحكرسي إلا إيه إمك اللي لابد بعوت عوا وأم فيلا إن جودهان سماليد الدقم ودن كجرمل ك ودبعو قاضي سؤالش صدق هذا إنه ويديني مولد وحرير مري بالسوان كجمع علم يسدو ونعكسنا وعلى وجوهرين برنامج ك ودن محسن تام مولد سيف عن هذا مدن ويحي ومولد وجوجا ودن كجرمل ك يدو ولي إنه كوجود جرنا برنامج كنا كلني وحكرسي إنه جعلناه وحنا وقيسيس وحسوسينا جودهان هدي أدي إمك النجوس وبيرتاي برنامج كوا كلني وحكرسي يدو تضابط كان وجوه الرئي أمس بشرنا ماي وحي كذا بيا برنامج ك سيدا إنه أدادهنا يبرنامج جد إنه كوسو قادنا وحير إسبدلي دونان تا معناه دو إنه قنوس تضابط كان وكلام ركين السؤال يجواب إنه كوسو قادنا برنامج كسيد أدي إمك داون يسيد تضابط ككوحي جوه إنه كوسو قادنا دونا موضوع حيسلة أما حساسية ولقو دي رجلينيو دان ليارد قدهان مولول بجوغان سيئو حالان وقت إيوغورا إيوغدودان فريما هودا إيه فكرة هودان إيوغلو وداغان بلشاد إنتي داكالي سيدا دراد دي تدباد كسوس عودة برنامج كوحن وكسوة قادان دونا موضوع حيسالة أو كسابسان سيدا دان ليارد الصوماليد مولول بي عالم كجوغان إيوغا قيب غادان لهايين ديبسو علين تنباد دالكوي الصوماليا إيو وحيابها أي تحاي إن دان ليارد الصوميان سي نبادو أي أوغسو لاباتو دالكي وانا موضوع أي نسوة قادان دونا تدباد كسوس عودة هدي إيه بيدمو المركز أنا قد كحاجة يعني جعلها هاي أنا نقدبه. خلاص السلام عليكم. عليكم السلام. ولا نفضل ما جع عاجا يولي بقى مجال هذا أمور ضن كان جوتي. وعبد الناصر محمد حسين أوجوجو تكبير. وعبد الناصر أوجوجو وضن كجريج. عبد الناصر هذا أنا نقل دنا وحافلة يا أنا تكمل تهاي داودياش سيدا ونكسن نصيب كله سيدا ونكسن أوجو حرم برنامج كنا. ما شاء الله ما شاء الله. ويا عبد الناصر وجوجو ودن كجريج إيمي كان ستة وسقط كويجو جرا عبد الناصر وحن جعله سؤالا وميت كفائدي سي وان جعله داوداش إنه دوجا فائدي سيد داودا موليد وكاهر ريا يا حرير مري هدي أتصدى أكتر هاي سؤالش أتسحدين نبع كويل ميسيد ما دام أي تايم كفائدي سي هدي هذا قال ديدنا دم لها ودن لا جوجو دون تا وأنا فيلا يعني ديارو تاي ديار ديار ويا هاي واحد شكت ترى دا دتك كنول ودن كنور ويا أو كم إذا ودم هذا كويا لقارد التنيروب هديك أشيء يا ترى دا دتك كنول وتركوبك وجودن بي إيه لسمية دتك كنول وضن كنورواي وانتين مليون. هذي سكوت ذي يعني هاتي ردوك وهاتي لها نوروي مالا. انتين مليون أوقف أيا كنول ترى أهان دتك كنول وضن كنورواي أو أه وضن كويا لقارد التنيروب. والله إني وشاش جوت ذات سكوت ذي وإنا تقوم لها شيء شديد شديد مليون. شديد مليون مئة تري. أنا هصوم لها. واي هاي وعبد الناصر وجوجو ودن كجريج كان ميدا داوداش سيدا توسا اوغو خيرن برنامج كان عبد الناصر وان جعل ان انا لجوجتين ما دام سواش ايد مد كفايديسيا داوداش هدان اوغو فايديو يدو اد خرير مرت عبد الناصر سواش وهاي تر اهان ددك كونول ودن كنوروي وا انت مليون اما س تركوبك اوغو دنبي اي لا سمي جوابتنا وهاي تحاي ترد ددك كونول ودن كنوروي او كميدا ودن كيا لا قاره دتن يوروب وا شن مليون وانا تركوبك اوغو دنبي اي لا سمي marka وا شن مليون تر اهان ددك كونول ودن كنوروي waxaan jecelahay bal markaan Cabdi Nasir oo qad ka soo toos ugu jira su'aashi isagu xaq u leh inaan u gudbo Cabdi Nasir waan filayaa diyaar inaa u tahay diyaar diyaar waye Cabdi Nasir waxa aad sheegtaa waddanka Gabon waxa aad sheegtaa waddanka Gabon oo ah waddan ku yaala qaarada Afrika xagee buu kaga yaala jiha ahaan qaarada Afrika Cabdi Nasir waxa aad sheegtaa waddanka Gabon oo ah waddan ku yaala qaarada Afrika marka ay timaado xagga jihooyinka waddanka Gabon jihada ayuu kaga yaala qaarada Afrika way hay wa Cabdi Nasir oo jooga wadanka Greek kana mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran wad mahadsanta Cabdi Nasir inkastoo su'aashi aanu ku weydinay aad xareer martay waxaanu jecelnahay barnaamijyada soo socda inaad naga qayb qaadatid aad iyad bu mahadsan yahay iyadoo daawadayaal fara badan xagga Twitter ka iyo Facebook aan runahaanti arki karno fariimahooda iyo fikradahooda aan jecelnahay inamaynan iloobin Abu Karaya wuxuu leeyahay jawaabti ayuu dhiibay wadanka Kenya uu leeyahay 1963 wadanka Ingiriiska ka qaatay waxa muddo daawadayaal fara badan inay ka soo jawaabayaan su'aalaha xagga Twitter ka iyo Facebook balse ay naga xusuustaan hadii aan Skype ka ama maqli muqaal ahaaneed ay sanahayn jawaabtaadu dhibca ku heli meesid balse fariimaha iyo fikradaha noo soo dira taa macnaheedu waxa weeyaan waxaan ognahay inaad barnaamijka daawanaysiin wadna ku mahadsantihiin way hay wuxuu noqon kugu jirnaa barnaamijkeenii kulan wax kororsi iyadoo gabagab iyo gunaanadkiina aan u sii dhawaa hadii ay beedmo bal markaana waxaan jecelahay qadadka xiga inaan fursad siiyo halo assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullah walaal fadlan magacaaga iyo waliba magaalada ama waddanka joogtid magacaygu waa Fahad Abdullahi waxaan joogaa Jarmalka wa Fahad Abdullahi ama Abdullahi oo jooga waddanka Jarmalka Fahad hadaan qaldanayn waxaan filay inay tahay markii kugu horeysay aad naga qayb qaadato barnaamijkan waxaan joogaa waddanka Jarmalka magacaygu waa Fahad سيف عم بنكون مغلي وحن جعل الله حاجة إنترنت كأمس تي في قد نقدر داون يصير إن أتكي رفقاتي تام عن هيدو حوالين عطف الصيحة عن أهلنا إمك وام فيلا يعني أي مغلي يصير فهدو سيف عن ويا فهدو حن فيلا يصير وكلنا تامر كوكو رئيس نقدر قب قادتي برنامج كه
aw markii ugu horeysay inkastoo marar badan aan tijaabi way hay su'aashan waa mid ka eedo nasiib sida aad fahdo ogtaaba de barnaamijku waa mid nasiib qof walba sidoo ugu soo galo waan ka maaragtay kaaga mahadcelinaya sidoo wanaagsan aad isku dayday markii ugu dambeysana de imi ka qadkaadu ku jirtaa marka fahdo waxaan jecelaa inaan u gudbo su'aal ka faa'iideysi oo aan jecelaa daawadayaasha inaan uga faa'iideysid su'aashana waxaan hareer maray daawade Cabdinaasir oo waddanka Greek joogo ka horeeyay su'aashana waxay tahay waxa sheegtaa waddanka Gabon ee waxaan la sheegay intaan su'aash ku weydiinin iyadoo maqli muqaal ahaan aan lug arkeen xagga farsamada waxa liiga sheegay in kamerada si fiican fadlan aan isku aadisid xagga kore ee qaybta madaxaaga aan jeclahana in intaan su'aash u gudbin sida sharciyada guud ee barnaamijku yahay in daawadaha aynu aragno waana daawada Fahad oo jooga waddanka Jarmalka Fahad imi kuwana la socotaan filaya iyadoo aan jeclna kamerada in aan isku aadisid si fiican way hay fahad ayaa la leeyahay qadka ayaa ka go'ay oo aan waliba ogahay inuu yiri marar fara badan ayuu isku dayay fahad hadii aad barnaamijka dib u daawatid waxaanu jecelnaa inaanu kaaga mahadcelino isla markaana ka raali gelino qadka uu ka go'ay waadna ku mahadsantahay xiriirka wanaagsan ee ala barnaamijka aad ku xiran tahay waan jecelnaan lahaa inaad nala joogtid balse waan ka xumahay fadlan isku day marar kale inaad nagala soo qayb qaadatid waan rajayn doonaa ama jecelnahay barnaamijyada soo socda in aad fursad u heshid haddii ay beedmo bal markaan waxaan jecelahay qadadka intaanan u gudbin in aan daawadayaasha iyagu iminka nagu soo biiray aanu jecelnahay xasuusin iyo geysis muhiim inaan hawada ugu dirno guud ahaan barnaamijkeena kulan wax kororsa ayaa isbedeli doona bishan May laga bilaabo iyadoo toddobaad waliba uu ahaan doono toddobaadka kala mid ka duwan toddobaadkan hadduu yahay su'aalo iyo jawaabo toddobaadka xiga wuxuu ahaan doonaa mid mowduuc lagu soo qaato khaasatan ku saabsan nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan tusaale ahaan mowduuca toddobaadka soo socda wuxuu ahaan doonaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u soo celinta xagga nabadda guud ahaan dalkii hooyo ee Soomaaliya bal markaana waxaan jecelahay qadka xiga halow salaamu calaykum halow salaamu calaykum walaalo walaalo fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid halo waan joogaa magaalada Nairobi qasatan habta kamarok magacaygu waa Cabdishakuur magacaaga adoo raali ah waxaad joogtaa magaalada Nairobi waddanka Kenya iyadoo guud ahaan geeska Afrika aan laga maqneyn barnaamijka fadlan magacaaga iigu celi magacaygu waa Cabdirashiid walaal waxaan joogaa Nairobi qasatan habta kamarok waa yahay Cabdirashiid oo jooga magaalada Nairobi waddanka Kenya Cabdirashiid hadaan qaldanayn waxaan filayaa inay tahay markii kuugu horeysay barnaamijkaad nagala qayb qaadanayso maya wiiggii horan soo galay waa yahay nasiibkaaga nasiibkaaga aad u wanaagsan iyadoo ay jiraan daawadayaal fara badan oo nasiibku aan weli aysan helin Cabdinaasir oo su'aashan mid ka faa'iideysay oo jecelahay sida aad ogtahay su'aashan deetaa ka faa'iideysay dhibca ku helimaysid haddii aad qaladidna waa nala joogi doontaa haddii ay beedmo waxaad sheegtaa waddanka Gabon oo ah waddan ku yaala qaaradda Afrika xaggee buu kaga yaalaa jiha ahaan qaaradda Afrika haddii aan isku dayo wuxuu yaalaa western waxaad ka wadaa dhanka galbeed waa dhanka galbeed ha waa yahay Cabdirashiid oo jooga magaalada Nairobi waddanka Kenya guud ahaanna su'aashayna weydiinay run ahaanta uu saxay balse dadka qaarkoodna u sheegaan xeebta galbeed ee marka la yiraahdo bariga iyo bartamaha xeebta galbeed ee bariga qaybta dhexe ee qaaradda Afrika run ahaantiina su'aasha sidaa u sheegtay waa sax laakiin dad fara badan ayaa waxa ay u qeexaan inay tahay xeebta galbeed ee dhex bartamaha qaaradda Afrika inuu ku yaalo waddanka Gabon waxaan jecelahay daawadayaasha iyagu iminka qoranaya jawaabta haddaan xasuusiyo waa siduu sheegay waa dhanka galbeed iyadoo dadka qaarkoodna ay sheegaan in waddanka Gabon uu ku yaalo xeebta galbeed ee bartamaha qaaradda Afrika aan filayo daawadayaasha iyagu iminka qoranaya su'aasha iyo jawaabta inay qorteen Cabdirashiid oo jooga magaalada Nairobi Cabdirashiid aan filayo inaad qadka wali ku jirtid aadiyad way Cabdirashiid waxaan jecelahay su'aashaad xigta ee adiga ku soo baxday in aan u gudubno waxa aad sheegtaa xagga diimaha markay timaado xagga diimaha dunida maanta aynu ku noolnahay tira ahaan dadka aaminsan diimaha kala gedisanay adduunka diinta kaalinta koowaad galeysa diinta kaalinta labaad galeysa iyo diinta kaalinta saddexaad galeysa waa marka ay timaado tira ahaan marka la tiriyo dadka dunida kala gedisanay meel walba jooga ama 7 bilyan sida la sheego tira ahaan caalamka jooga markii la qeybiyo saddexda diin ee dadka aaminsan sida u kala horeeyaan iyo tirada ugu badan diimaha sida u kala galayaan kaalinta koowaad kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad hadii aan isku dayo diinta koowaad ee ugu horeysa dunidan waa diinta islaamka waxaa labaad galayo diinta kristiyaanka waxaa saddexaad galayo diinta hinduuga waa yahay waa daawade Cabdirashiid oo jooga magaalada Nairobi waddanka Kenya su'aasha inuu weydiinay qaybo ka mid a ayuu saxay halka qayb ka midana uu hareer maray waan jecelahay inaan intaas kaga gudbo Cabdirashiid waad mahadsan tahay waxaadna joogtaa waddanka magaalada Nairobi waddanka Kenya waan jecelahay barnaamijyada soo socda haddii ay beedmo inaad nagala qayb qaadan doontid
ومحسن يحي يدو ولي أنا كوكو دجرنا برنامج كينا كلنا وحكررسي قبي قبي يقنانت كي برنامج كانان كوسي دوا حي بالمركان نواحان جعلا حي إن أين أقدمنا داودي أقدم بيا برنامج كنا عاونا جل قيب قادنا يدو أين سوغار إن جب جبدي اللي إينا شيء يا وقت جينو يقصي دعيو بالمركان أنا أقدم قط كحجة عاوا برنامج كا أسر تجشي إن أنا جل قيب قط هلاو السلام عليكم هلاو السلام عليكم وعليكم السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا لفضل ما جاء يقولي بمجال هذا أمور دن كاجوتين هلاو way hay waxa waxa joogta wadanka holand laakiin codkaaga ayaa aad noogu gaaban waxaan jeclaan lahaa codkaaga fadlan in aad u kara kor qaadid magacaagana noogu soo celisid adoo raaliya hallo hallo way hay fadlan hadii aan maqashid iyadoo aynu ku sii dhawnahay gabagabadii goonaanadkii barnaamijka waxaan jeclahay sida la ii sheegay xagga farsamada qadkaas in oo go'ay aan jeclahay intaas inaan kaga gudbo daawadaha ugu dambeeyay aan jeclahay inaan soo qabto iyadoo fursadihii ugu dambeeyay barnaamijka ay tahay oo aan ognahay daawadaha farbadan inay ku xiran yihiin bal markaana qadka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo oo ah daawadaha ugu dambeeyay caawa barnaamijkeena kulan iyo wax korobsi halo assalamu alaykum halo assalamu alaykum walaal fadlan magacaaga iyo waliba magaalada ama wadanka joogtay وعثمان عبد احمد وحان جوغا دلتا سويدن وعثمان او جوغا ودن كي سويدن عثمان او عدكاغان او يرق قابان ادو راليا وحان جعلان لها انا كور او قادت عدكاغا سيدين لوغي هاي عثمان ودن كي سويدن نوال ويان وفي عين كل دمان واي هاي الله يميك عثمان ومجيدن وان جعلها عثمان انا ارقنا عثمان قدهان برنامج كينتن وبلانو حافله انا تهي قفكي وقوه ريه نقال قيب قادتا حق مركي وقوه ريسان اي تهان فيليو اد نقال قيب قادتا دائرة هذي سفيان way hay wa ismaan oo jooga wadankii Sweden ismaan waxaan jecelahay su'aashan oo mid ka faa'iideysiya iyadoo daawada Cabdi Rashiid oo jooga magaalada Nairobi uu hareer maray wa su'aal ka faa'iideysiya hadii aad qaladid dhimaa lahaa hadii aad saxdina dhimaa ku helimaysid su'aashan waxay tahay waxaan jecelahay si fiican inaad u fahamtid waxa aad sheegtaa xagga diimaha markay timaada diimaha kala gadisan ee dunida maanta aanu ku noolnahay tir ahaan dadka aaminsan diimaha kala gadisan sida la yiraahdo 7 bilyan oo qof ayaa tir ahaan dunida ku nool marka la yiraahdo tiradaas kaalintee koowaad iyo labaad iyo saddexaad galeysa sida ay u kala aaminsan yihiin diimaha diinta koowaad galeysa labaad galeysa saddexaad galeysa waana dadka tirada badan ee caalamkan ku nool okay tan koowaad waxa waa kristiyaan tan labaadna waxa waa romani tan saddexaadna budistan waxaan filayaa daawada Ismaan oo jooga wadankii Sweden in gudahan su'aashayna weydiinay oo hareer maray aan ka xumahay laakiin Ismaan uu nala joogi karo hadii daawadayaasha aan ugu soo gabagabeeyo caalamka meel walba joogan aan iraad uga faa'iideeyo waxa ay su'aashu waxa sheegtaa xagga tirada dad ahaan ee dunida maanta inuu ku noolnahay diimaha kala gadisan sida loogu aaminsan yahay dadka aaminsana diinta ugu badan su'aasha marka jawaabteedu kaalintee koowaad labaad iyo saddexaad galeysa ayay ahayd su'aasha jawaabteedu waxay tahay diinta koowaad ee tirada dadka caalamka ugu badan ay aaminsan yihiin imika dunida inuu ku noolnahay waa diinta kristaanka diinta labaad ee tir ahaan dadka aaminsan caalamka inuu imika maanta dunida inuu ku noolnahay soo galeysa kaalinta labaad waa diinta islaamka halka diinta saddexaad ee tir ahaan caalamka dunida dadka ku nool ay saddexaad aaminsan ay tahay diinta hinduuga marka koowaad waxaa galay diinta kristaanka labaad waxaa gashay diinta islaamka halka saddexaadna ay gashay diinta hinduuga ismaan oo jooga wadankii Sweden waa filay inuu nala joogo halo ismaan ha salaam alaykum maala waxaan jecelahay daawadii ugu dambeeyay tahay su'aashaadi xaq u lehed ba imika aan jecelahay inaan u gudbo hadii aad qaladidna aan jecelahay inaan ka gudbo barnaamijka intaas aanu ku soo gabagabeyno waxa aad sheegtaa magaca xisbiga siyaasadeed ee ugu ballaaran adduunka dhanka tirada dadka ka mid ah xisbigaas waa xisbige waana xisbi siyaasad xisbi siyaasadeed halo waxaan filayaa daawada Ismaan inaynu jecelnahay inaan xasuusino fadlan aaladda internetka ama aad naga daawanaysid ama sidoo kale TV gaad ka daawanaysid fadlan inaan ka fogaatid iyo guud ahaan daawadayaasha markay u suurta gasho barnaamijyada inay naga qayb qaataan Ismaan hadii aan kuugu celiyo sharciga guud ee barnaamijka waxa aad sheegtaa magaca xisbiga siyaasadeed ee ugu ballaaran adduunka dunida maanteena ku noolnahay marka ay timaado xagga tirada dadka ka mid ah xisbigaas magaca xisbiga ayaa sheegaysa iyo waliba wadanka uu xisbigaas ka taliyo way hay waxaan jecelahay intaas inaan kaga gudbo Ismaan sida sharciga guud ee barnaamijku yahay hadii daawadaha looga shakiyo in uu su'aashu inuu weydiinay uu computerka ka fiirinayo sida aad maqli karteen aad arkeysteen ama
aanu kaga shakinayba Cismaan oo jooga waddankii Sweden waxaan jecelahay intaas inaan ku soo gabagabeeyo hadii aad daawanaysaa sharciga ayaa jabisay Cismaan waad mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka ugu xiran tahay jawaabta saxda su'aashaas hadii aan daawadayaasha siiyo waxay tahay su'aasha waxaad sheegtaa magaca xisbiga siyaasadeed ee ugu ballaaran dunida maanta inuu ku noolnahay marka ay timaado dadka ka tirsan xisbigaas iyo waliba waddanka uu ka tariyo jawaabtu waxay tahay waa xisbiga la yiraahdo magaciisa Communist Party of China oo loo soo gaabiyay magaciisa CPC ahna xisbi ka dhisan waddanka China ilaa iminkana talada waddankaas haya tirada dadka ka tirsan xisbigaasna ay yihiin xisbi siyaasadeed kan ugu badan ama ugu ballaaran dunida maanta aynu ku noolnahay daawadahaas ayaa ugu dambeeyay waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenii kulan iyo wax kororsi waan jecelahay meel walba caalamka joogtiin intaas inaan ku soo gabagabeyn oo aan kaga mahadcelinaya caawa oo studio ah oo ila jooga isla markaana barnaamijka uga gacansiiyay waa maxamed cabduqaadir maxamed biiba iyo xagga farsamada fadhiya iyo weliba sidoo kale calinaajo aan ka maqnaynaya cabdirashiid rashko nala jooga waxaa sidoo kale caawa isaguna barnaamijka gacan naga siiyo nala jooga waa maxamed axmed xaaji cagmadhige wariyaha caanka soomaaliyeed oo isna caawa barnaamijka gacan ka geystay guud ahaan barnaamijka caalamka meel walba joogtiin xagga soo saaridda waa cabdixaafid maxamuud jaamac iyo sidoo kale cabdalla mudiir oo aan ka maqnayn xagga habeenta iyo ka qayb qaadashada barnaamijkan guud ahaan maamulkuna mahadsan yihiin farriinta ugu dambeysana ay tahay toddobaadka soo socda barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa mawduuc ku saabsan sidee dhallinyaradu ay uga qayb qaadan karaan nabadda dib u soo celinta guud ahaan dalka hooyo ee Soomaaliya waxaana noo ballana sabtida soo socota 9ka fiidnimo ee waqtiga London iyo anigoo ah maxamed saciid saxaafi oon kaga tegaya sida ayo nabadgelyo waa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo xarunta waxbarashada London LCE Tushanis waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado macalimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge waxaa la barayaa ardada Ingiliishka xisaabta iyo weliba sayniska GCSE da A-levelska iyo weliba K-stage 1-2-3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo intaasi waxaa dheer macalinkiiba inuu waxbarayo 2-3 arday kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin iyadoo weliba caruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths. Anigu waxaan imaadaa tuition-kan maalintii la furay ilaa iyo hadda waana ku faraxsanahay alxamdulillaah ilmahayguna aad ay isku bedeleen waxbarashadooda. Here at LCE we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed. intaasi waxa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintoodu aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliyeen Tooting iyo Morden iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si degdeg u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamayn